subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaa la yiraahdaa Abdiraxmaan Zaid oo shaqeeya, sidoo kale shaqada igu fara badan. Marka isiraada jiimka ma ku leexatid uu xiran yahaba, hal habeen marka aniga gaarigayga iska wato, waxaa arkay jiim now open 24/7 ah. Kadib gaariga meesha soo dhigtay, jiimkii aan soo galay, waxaa islaadada kaaga horeeya qofna uma ujeedo. Orkii meeshaan waxayna aawa reception-ka intuu aadatalo lamkana big dam hadda waxay la tahay ninkii meesha lahaa inuu dalxiis aaday. Anigan locker room-kan soo galay, dharkiya bedeshay, wax walba way daadsanaayeen. Birta jiimka meeshii taalay, caagan dhulku iska yaala, wasaq ma dhahdaa meesha. Waxay la tahay shaqaalaha meesha dhaqa xataa inay yiraahdeen war wasaqee meesha ma dhaqeen, mandhocayaasha tiin cune. Anigana jiimkii aan bilaabay ilaa amarkiis ay baarkayga yaraa ayaa dabla'aan iga noqday. Anigana waxaan sameeyey ma aqaan, hees oo kaala aragga iga daarneed adduunku dhan taala. Waxaa sameeyaad garan waani oo xaggee jaajarka raadsada hadda. Marka anigana waxaa isiri talow meeshaan maxaa loo hagaajin waayey, ninka iskale danka ma laha meya meeshan, laakiin qaladka ugu weynaa nolosheeda aan galay aheyd. Bahashiyaa bilaabay inaad kor u qaado naxdin. Lankii big dam taasu ku haaya birta xataa dhuunta igaga dhici gaartay. Ha war meeshan waaba laga cabsanaa, maxaa sameeyaa talow. Kadib waxaa maqlay shanqar banaanka cabsima. Anigana waxaan soo qaatay birta jiimka lagu dheelay, yaa waaye anigoo cabsanaa. Ha waxay la tahay qof dumara inay tahay. Ha kadib waxaa isdhahay waa badbaade. Markaan soo baxo waxaaba arkabo gabadhoo meesha fadhidoo timo dhuxul leh. Oo waa ku salaamo qofey, Monal dhaa marka gabadhan. Baalkin waa tuure, maya maya kuma dilaay saaxiibaha iga cabsan. Saas miya warniyo, soo bax meeshaan halisaa ka jirta. Gacanta ii soo jiiday, kadib waxay tiri waa inaa baxnaa hadda. Maxaa laakiin qofey, maxaa qaldan, ma meeshaan halistiisaa badan in lagu dilaa macquula. Naasugbal maandhocadii fureyga gaariga meesha ii saaran aan soo qaatay. Gabadhaa marka wejigeeda markaa arkay walwal fara badanaa ka muuqday. Okay, diyaar waay, laakiin waa israaceynaa intuuna soo noqon. Yaa waa qofkaas? Aniga marka waxaa isiri kii meesha laamiya, saacadduna waxay ahayd 5 saac oo habeenimo. Bis gabadha waxay bilowday meesha inay dhaqdhaqday hagaajiso ilaa amarkiis biraa soo dhacday kuu jiimka. Marka aniga waxaa isiri qofka jiimka qaadaya birta si fiican meesha u gelin. Aniga mar walba meeshaan waa dhaqaa qofaana haleynaa. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday muraayadda inaan ka fiiri. Waxaaba arkaba nin jaakad madow xiranoo birti soo tuurayaba, ilaan qofka meesha haleena asagu ahaa. Ha anigana waa soo orda qolka isku soo xiray. Haddaba ninkan albaabka uu igu soo qaraacay inuu idiluu rabay. Markii dambe cabaara meesha ku jira waxaa isiri aabaxdid albaabkii waaba laygu xiraba, ilaan albaabka baashi jiimku ku dhajiyaba lama furi karaba. Ha waxaa sameeyaa garan waay, adi saacadooyin kadib anigaa imaada meeshii. Kadib qof meesha waa ka waayey, jiimkii iska galay, biyaa meesha ku cabay, gabadhaana uu wacay. Nakuwaawe muunooy, xaggee aadde? Warmaandhocyo way kana kaalii badbaadi. Gabadhana qolkii ku xirneed waa soo wada anagoo sii socona muraayadaaba la jijibiyaba. Anigana waa soo orday. Anigana meeshii markaa imaaday wax caddeyn waa ka waayey. Muunoo waxay tiri warna keenniyo ayaa nala dilini. Anigana waa hubaa qof inuu meeshan ku jiro waa inaa ka salgaar. Waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabey layga saaray. Kadib muraayaddii waxaan ka dhex arkay oo jajabneed nin gadaasheena taagan meeshaasaa nalagu dilay.
aniga waxaa ahay psychiatrist waxaana ahaa muddo 10 sano ah qofka bini'aadamka oo cimlo nafsiga haayo si fudud laguma daaweyn karo ilaan xaaladdu waa iska culus tahay haddaba aniga xarunteyda waxay ku taalaa California sidoo kale psychiatrist hooshiisa ma fududo hal qalad aad samaysid aa qofka noloshiisa dhan isku beddeli kartaa marka badanaa waan ka fiirsadaa wax walbo aan qabanaa wiilkaana dhibaato aad u badanaa ka muuqatay waxaan timaa cilaanka leh ha waryahay maxaad kaa qaldan wax maa noo sheegtid isbuuciba laba mar aan kulmi jirnay 1997-kii ahayd micnaha uu xishood badan yahay su-aalo markaa weydiiyo uu xishoonaa waxay la noqonaya inaan shukaansanaya camal war adi maxaad kaa qaldan qofyow biyaa u baahanaa biyaa suu cabaya waqtiga saasuu iga lumin jiray anigana waxaa dareemay xanuun gooni ah wiilkan inuu qabo waayo derbiyaduu fifiirinaa wuxuu raadinaya inuu garan waa okay anigaa ku fahmay kolley kombyuutarkan ka baaraa ama laptopka xanuunkiisana waa ogaaday haddaba hal maalin anigoo sugaayo roobbaana da-ay wuu soo daahay maalintaas halow dhitoorayso inta waxaa jooga kevin gudaha soo gal ma dhahaa ha ha xaafaddaaba ka daahabo arrintaana dhammaynaynaaye u soo dir gudaha markuu soo galay wuxuu bilaabo qosol waa idin baabiinayaa dhammaantiin meel gala aniga markaa waxaan ku yidhi warheedhe gadaashee ma lagu maraniyo qur-aana u baahan tahay show xale waxaa la kulmay gabar aad u qurux badan okay waa arrin lagu farxahay gabadhina waa ceersada oo sabab maxaa u ceersata gabadha warheedha muwaalanta adiniyow maya waxaas riyi ahaayeen markaasaa nifisay haddaba sida u kulanteen gabadha ma is aragteen gabadha aniga waxaan joogay meel xeeb ah kadib waxaan maqlay shanqar kaba oo soo socoto anigana markaa soo jeesta waxaa arkay gabar meesha taagan oo timo dhaadheer timaheedana hawaday raacayeen maasha allah waa ka helay bis ma isku dayda gabadha inaad la hadashid gabadha waa isku day inaad la hadlo laakiin jawaab dhan ay siin weyday markaasay bilowday inay ordo anna waan kasoo daba orday waana qaban waaye waana la hadli waa xishood daraaddiis anigoo raba inaad gaaro iga ordabo maxaan sameeyaa hadda dabayna ku kor dhacday war waxaada riyo ma ahane wax macquula noo sheegnayo aniga gabadhan aada u jeclaa micnaha inay iisoo jeesataa rabay mindida iga qashay gacanta waxaa sameeyana ma aqaan walaal kevin waxaas riyi ahaayeen qofaa la kulantid ma u baahanta may waxaas riyi ma aha gacanteyda dhaawacaan ku yaal balfiiri markaasaa ileeda riyi ahaayeen ah xamaandhocadda maxay tahay ninkaana dhaawac weyna ku yaal aniga shakiyaaba idila anigana waxaa isiray bukaanka noocan badana ayaka isdhaabacaan dhibaatada ayaka isku geystaan riyada dhexdiisa saas darteeda uu dhiig baxay warniyo waxay indhaa baliisha leh waxaa rabtaa inaa aado guriga hooyadin sooma laakiin ma aadeys waxaa aadi manikobio waayo qof waalan baa noqotay si kale oo lagu daaweeyey malaha ani maskaxda iga cuninayo waryaahay kevino waa in ummadda lagaa dhex saaraa qof biniaadan lama noolaan kartid nahedha inaa waalan maa ii malaysaa adi ha qofkan kula hadlaya ahay inaa isdhaabacana waa u malaysaa miya markaasuu qeelo bilaabo adi xataa waa ku dilayaa meel iga gal iyo xuntaa indhaa xun gabadhii ii shaqaynaysaa maqashay booliisaana loogu waco waryaha waddanka sharci ayaal maxaa noo malaysaa haddaa xabsiga aadaysaa maankoobi xataa laguma geena askarigiyo daqre anigana taleefanaa wacay xaafadooda inaan ku dacweeyaa rabay laakiin nasiib xumo waa laiga qaban waayey abaar saacaddu markii tahay 3 saacoo habeennimo inaan baxaa rabay bakinkana gaariyaasha way ku badnaayeen meelaan ka galaan garan waayey bis dhinacan kale u soo leexday anigoo rabo inaan xaafadeeda sii galo ayaa waxaa dareemay qof gadaal iga soo daba socda qofkaana yuu yahay talo waraa kevin meesha maxaa ka haysaa xaafaddii ma aadin miyaa waxyo waalan
maya caawa adaad kawaanka ii saaran waan ku qalayaa. Meel gal bal caawa. Naayahe aniga igu wacdiso maa qof waalan. Maya qof waalan kuguma wacine. Ee niyadda iska xumeenin. Sidoo kale si xun baa ii fahantay aniga dhaqaatiirta. Waan la shaqeeyaa qofka bini'aadamkana si fiican inaa u daaweeyaan jecel. Ninkan wuxuu bilaabay inuu meelaha marmar mindiyuuna watay. Wuxuu la taa inuu igu dhufan rabay mindidaas. Ha, war Kevinow maxaa kaa qaldan dee mindida maarta inaa ila dhacdid. Waxaan u malaynaa inaa dhaqaatiir fiican helaya oo i daaweynaysa laakiin dhammaantiin xaasidiinaa tiin. Adna waan kuu baabi'inaa haddaan ku dilaya wuuna dilay asxaabey layga saara mahadsan.